kulanti wacan saaxibayaal halkan waa dhaanka wararka kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaalada soomaaliya qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya siciidani oo ka shallaayay nafsigii u ka galay madaxweyne farmaajo ciidamo iska hor fadhiya madaxtooyada maamulka puntland asad diyaano oo ku dhaartay in wax doorasho ah aysan ka dhacaynin gudaha puntland iyo wararkii ugu dambeeyey siciidani oo xaaladaay ku adag tahay ayaan saaxibayaal warkan ku falanqayn doonaa qodobadaas io kuwo kale ayaan ku eegi doonnaa warkeennan balse marka hore u diyaargarooba hordhaca qodobada warka aad daawateen ho dhammaystiran aynu ka horreyneen siciid deni aha ayaa ka shallaayay nafsigii uka galay farmaajo xilli markanay u muuqato in ninkan uu ku jiro goodoon siyaasadeed hoggaamiyaha maamulka puntland siciid cabdulaahi deni ayaa markan wajahaya xaaladdii ugu adkayd ee eh, siyaasadda soomaaliya kadib markii goodoon uu ku noqday maamulka buntland magaalo ka tirsan oo uusan u soo gudbi karin dhanka iyo garoowe deni ayaa hadda dhex jibaaxaya nafsigii farmaajo uka galay iyo dagaalkii xaqdarrada ahaa ee uga hiiliyey dowladdii farmaajo dagaalka doorashona uu la galay hore ayaa loo yidhi nafsigu ma daahe waa soo deg degaa siciid deni isagoo aanna sanad joogin xashekh maxamuud ayo dube ka soo baxay nafsigii uka galay farmaajo oo xilligaas u oggolaa wax walba iyo inuu siinayo xitaa dhaqaale balse uu lugaha ka daayoy amalgaha uga foqo dawladnimada soomaaliya ninkii walaalkiis cunaa isaga ayay beri u dambaynayaa hore loo yidri oo siciid dani walaalkii dagaalkii ula galay kama uusan faa'iidin bal wa uu ku khasaaray oo dhan <muchas> kasta haddii ahaan lahayd dhan dhaqaale iyo dhan siyaasadeedba sumcaddarro iyo dharbaaxo weynaya ku dhacday deni taasoo ahy nafsigii farmaajo uu dirbo ka soo baxay hoggaamiyahan faashilka ah ayaa hadda qaadaya waddooyin uu farmaajo ka diidayay xilligii doorashada soomaaliya ee laba kun abaabaatan taasoo hadda muujinaysa inuu xal u arka inuu qaado tallaabooyinkii farmaajo si xukunka buntland uu sii joogo buntland ayaa gashay xaalad siyaasadeeda hubantila-aana habeen dhowey dagaal ka dhacay duwleedka magaalada garoowe ayaa sababto tira dhimasho iyo dhaawac ah dagaalka ayaa dhex maray ciidanka b m b f la yiraahdo oo galbinayey sanaaduuqda codbixinta golaha deegaanka iyo xubno taabacsan siyaasiin diidanda qorashaha deni ee doorashada kuwaas oo aaminsan inuu siciid deni ugu goolxaarayo muddo kaorsi labo sano ah wasiirka arrimaha gudaha ee puntland cabdi farax siciid juxa ayaa sheegay in weerarkaasi uu abaabulay qadar cabdiraxmaan faroole ergeyga gaarka ah ee madaxweyne cashiek maxamuud u qaabiilsan arrimaha ganacsiga caalamiga ah halka uu qadar farool arrintaasi iska fogeeyey kuna tilmaamay eedeen malaawaala siyaasiyiin dhowaan ku shiray magaalada garoowe oo u badan kuwo doonaya inay doorasho eeu dhacdo sidii hore iyo wakhtigeedii ayaa deni ugu baaqay inuu miiskooda hal ku soo laabto una joojiyo damaciisa muddo koroorsiga laakiin uma usisoo jaaminsicii deni waxay xaaladdu weji kala yeelatay markii uu xelaalyaha puntland oo la fahamsan yahay inuu dhanka siciidani raacsan yahay dhinaca kalena uu e isku xisaab yihiin uu soo saaray waaranna lagu soo qabanayo xubno ka mid a mucaaradka siciideni xubnaha <chat> lasoo qabanayo oo dhammaan kasoo jeeda magaalada caasimadda ee garowe ayaa kala ah wasiirkii hore ee maaliyadda puntland xasan shirey abgaal qadar abdiraxmaan faroole maxamed shiddo oo wasiir hore ah iyo siyaasi awood badan leh iyo nin la yihaahdo maxamed layser oo wasiirka maaliyadda xogahayn wahaan jiray arintan ayaa dube cirka suu shareertay oo xaalad kala gelisay garowe waxayna muujinaysaa in si ciddani uu aaday dariiqa ismaqoninta xubnaha <laughs> eeh daraada loo jaray in lasoo qabto ayaa gebi ahaan ku sugan garowe waxayna lowreedyi <laughs> inoo sheegeen inuu aad u hubaysan yihiin gebi ahaantood in hlasoo qabtana ay adag tahay oo halkaas culays <laughs> uu <laughs> <laughs> ka jiro wasiirkii hore maaliyadda puntland xasan shire abgaal oo ka jawaabay warankan loo jaray ayaa ku tilmaamay mid aan sharciyad ahayn oo aan micno ku fadhin haddana wuxuu sheegay inuu ku sugan yahay garowe uuna si nabad ah ugu shaahayo mid ka mid a maqaayadaha magaalada ku yaalla sida uu hadalka u dhigay siciidin ayaa u dhaqaaqay dariiqii ismaquuninta ee farmaajo isticmaalayay dhammaadkii muddixileedkiisa farmaajo ugama badin markii uu isku dayay inu aawowd ciidan u adeegsado siyaasiyiinta caasimadda lamana yaqaano inay hadda deni eh uga badin karto ee isla waddadaas inuu qaado taasoo kani ninkii shalay uu caayiyey siciid dani maanta waddadiisii uu qaaday mucaaradka puntland waxay ku baaqeen inuu siciid dani ku soo laabto miiska wadahadalka oo laga heshiiyo doorasho soo aadan kadibna uu sii wado doorashada golaha deegaanka laakiin kooxda deni dheg jalaq uma siin gebi ahaan baaqaasi dadka waxgalka ah heere puntland ayaa ku baaqaya in wadahadal ah lagu xaliyo xiisda siyaasadeed ee soo xoogeysatay maalmahan halka dhaqanku ay u muuqdaan in weli eegayaan halka laysla gaaro oo marka ugu dambeysa ay soo qaylin doonaan balse seciidani waa caasi siyaasadeed iyo sidoo kale faashil siyaasadeed oo weyn kuna fashilmay hogaaminta maamulka puntland dhinaca kale ciidamo ayaa weli isku hor fadhiya madaxtooyada maamulka puntland xilli markasta ya xabadda la filan karo ciidamo difaac u ah maamulka ee puntland oo b n b f la yihaahdo iyo ciidamo kale oo mucaaradka taabacsanayaa isku horfadhiya garoonka weyn ee diyaaradaha garowe halkaasoo muddo ah shan cishe ku siman aysan wax diyaarada tegin garowe iyo guud ahaan puntland arrintan ayaa ka dhigan in xasaradda siyaasadeed ee puntland ay si labo kacleynayso baasinna u ku sii shubayo sicii dani halka la rabayn xalka uu eego balse uu ka doorbiday danihiisa siyaasadeed waxayna hadda u muuqataa in puntland ay gelayso mawjad kale oo siyaasadeed oo dhaawici karta siciid deni iyo kusoo laabashada kursiga madaxtinimo ee maamulka puntland dhinaca kale asad diaano ayaa ku dhaartay in wax doorasho aysan ka dhacaynin gudaha puntland isagoo sheegay in siciid deni uu yahay faashil siyaasadeed uusan sii hoggaamin karin puntland iyo doorashadeeda asad diaano oo ah shaqsiga ugu saameynta badan waqhtigan ee maamulka puntland ahna musharax u taagan kursiga madaxtinimo ee maamulkaasi ayaa waxau cad ku maray inuusan aqbalaynin kushabashada uu sheegay in sicidini uu wado iyo muddo karorsiga uu qorshaynayo diana waxa uu sheegay in puntland ay joogto meel ka wanaagsan dhammaan ee deegaanada kale ee soomaaliya wuxuuna sheegay in sicidini u ka shaqaynayo dib u dhigista nidaamka puntland ae hanaqaaday diano waxa u wacad ku mara inuusan aqbalaynin cid duminaysa puntland siciiddeni baallaha ka dhige wuxuuna sheegay in xitaa uusan aqbalaynin waxyaabahan laysku ah majaxaabinayo ee daniyo kuuxdiisa ay wataan wuxuuna ballan qaaday inay ka hortegi doonaan dulmiga lagu hayo dadka ree buntland iyo qorshaha siciiddaniy nidaamkiisa ay wataan wararkii ugu dambeeyey siciid deni ayaa waxay hadda sheegayaan in xaalad adag ay wajahaan isagiiyo kuuxdiisa ayna hadda ku xiyran yihiin deegaano hoostaga gobolka muduwga ee dhanka puntland taas oo la sheegay in si ciddani uu laeyahay diyaaradd ka soo qaada gaalkacyo kentana garowe oo garoonkii diyaaradaha ee dhammaa ayaa xiran wuxuuna ka cabsi qabaa in na zaman lagu dhufto oo isagii diyaarada laisu gubo xaaladda bpuntland way cakiran tahay waxwabana farahay kasii baxayaan waxayna hadda u muuqdaan in jawiguuu isbeddelayo ishaayaan lagu wada hayaa isbeddelka siyaasadeed ee buntland kadhici doonaa iyo waxaalaga filayo guud ahaan saxbayaal waanagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda puntland tan iyo kulan dambe waxaydin kaga tegeynaa sidaasi nabadgelyo